السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال ميل كستو جوجتان كسو دوادا وركا في نمو وحيلق دا كيمانا يا استوديو هاد حيا سال كيبل تي في وكلية هاي مغالا دا بوساسو يا حرونتا جنعسيقا بنتلان مقعيقوا سلمان وقضو بدا وركا وقوا وين وحي كليهين magaalada qardho ayaa maanta lagu doortay gudoomiyaha degmada qardho iyo ku xigeenkiisa kuwaas oo markii ugu horeysay ku yimi hanaanka doorashada qof iyo codka dawladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa maanta hawl nadiifin ka bilowday suuqa waaheen ee dhawaan ku gubtay magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland boqor burhaan boqor muuse iyo wafdi hoggaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyay degmada ufayn ee gobolka karkaar munaasabad soo dhaweyn ayaa loo sameeyay gudoonka cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso ee magaalada Tani Boosaaso mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda dalka Pakistan kadib xilqaadista ay baarlamaanka dalkaasi ku sameeyeen ra'iisul wasaare Imran Khan dawladda Ruushkana waxa ay la timi qorsheyaal cusub oo ku aadan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba gordhow daawadayaal bulshay bushaaro idinkuna bil khair dhaha gawaarida dhacaysi iyo shilku waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayay qabada wax halis ah hadii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray wuxuu dhaqaalaha hayso hantina lagu dhameyn jiray taasi way dhamaato rabbi baana dhaafsho daftarkii lafaha oo qaliimada dhameeyo waa yarag dhameysaa dhinacaaga jooge dhayo boogahaaga oo dhan kale tahaw kicin dhaqso booqo oo gaar National Hospital bishaaro shirkadda isgaarsiinta Gold Telecom waxay ugu bishaareenaysaa macaamiishada sharaf leh adeeg gaar ah oo adeeg kuu sahlay inaad hesho ama soo ceshato telefoonkaaga ka lumay waxana uu kuu sahlayaa inaad raadrac ku sameyn karto telefoonkaaga gacanta markii uu ka lumo ama laga xado sidoo kale adeeg gaar ah waxa kuugu lamaan adeeg kayd oo ah adeeg kuu fududeynaya inaad restore ku sameysan karto xiriirkaaga ama contactiskaaga kuugu save gareysna telefoonkaaga hore hadaba maamul si aad iskaga diiwaan geliso adeeg gaar ah ugu horeyn garaac xidig 104 gees kadibna ka dooro lambar 6 kana sii dooro number 1 wax isdiiwaan geli faahfaahin wixii inta dheer fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo fariin qoraal ah noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121 mahadsanid mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal aan ku bilownay waxa magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar maanta lagu doortay gudoomiyaha degmada qardho kaas oo markii uu reesay ku yimeenaya doorashada hal qof iyo hal cod waxaana gudoomiyaha degmadaasi loo doortay Cabdiqaadir Siciid Qaal oo ka tirsan ururka mideeye sida warbixinteena ugu faahfaahinayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed waxaan la joogaa Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal oo ku guuleystay duqad degmada qardho doorasho halkan maanta ka dhacday soo dhawaa markii hore ku hambalyeynayna dareen noocay kaga dhigantaa inaan noqoto duqad degmada qardho shanta sano soo socota waa maasantahay saal kaybal adiga iyo daawadayaashaada waxaan ku in ku salaamay salaam salaam ka salaam aleekum wa rahmatullahi waan in maad celinaya waa ku faraxsanahay inaan maanta konton iyo afar sano ka bacdi aan noqdo ama ka mid noqdo golaha deegaan ugu horeeyay sidoo kale 3 sano ka bacdi markii ugu horeysay Puntland golaha deegaan oo cod shacab ku yimaada oo gudoonkeedii doorta isla markaana inaan qofkii gudoonka magaalada qardho noqdo aad baan ugu faraxsanahay waxaan iga go'aan oo aan rabaa inaan maartay bulshada reer qardho aan la wadaago dal iyo dibadba inaan bulshada si daacada ah isma ugu adeegi doono guud ahaan qaybaha kala duwan ka dhexgalo xubno iska soo aragtay jeeda ku jira oo urur kala duwan see u kala maareyn doonta golaha deegaankaaga waxaan golaha deegaanka waa golo adeeg bulsho golo siyaasadeed maaha sida daraadeed waxaan naga go'an inaan golaha deegaanka si wada jir ah aan maartay isugu wadno mid kastana kartidiisa aqoontiisa cilmigiisa iyo dadnimadiisa energigiisa aan ka faa'iideysano anuu dhexdhexaad iyo cadaalad baan u ahaan doonaa waan isku day doonaa dawladda hoose magaalada hargeysa ayaa maanta hawl nadiifin ka sameysay suuqa waaheen ee dhawaan ku gubtay magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland sida warbixinteena ugu faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo shirkado si gaar ah loo leeyahay ayaa suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa waxa ay ka bilaabeen nadiifinta
كدي بربر كي كده شيء دبكي خسارةها بدين جيستي دوان ككعيس وقاسي حسوقه وهن لجوار كي جواردة عقف عقف تي يبل دوسيه دكواسي وقاضة يبربر كي يقشن ككده شيء دسمية شيء بالبربرية سيجن عصت هذا سوقه وهن قفكي أوده ودي بوجو بلا بوجن عصيجيسي ما يركه هرجيسة أي شجعين دولة دهوسه هرجيسة ديارسة شغالة كفيلن أو لها نديفين تي كسعود سوقه وهن إسقاط شجعي إن شعبكو أي كالين تودا كقاتان هاي شمر كيلو بهدلو يري دونو عقف عقفيو أما إسكروغوين أما عقف عقفيو دن دكالقورة يه كالهادين يعيد يسكرابك وحيقون يهين عدمال أمن قسوغة يه شغالات دولد هو سيئة شغالة تاين شغالة قبطان إيو عدمال من باركة أما هديبا أي وحدة مارتي نفط أوها لسا هديت شران إني باران وحكوا يقولون أي مكرة ونلامها عفماتك سيهدي مركة دي عمد براهن لقاضيو أي قف دباتو غارسيان سي مركة وقرقار ديك دقو هلو وحن يدكو أتصال ناوة نوغن هاي دادكين نيرو ناكسيهين إن قف اللي بدونين ويمادو وكاقب قلو أما ديل كيسة وكدر صدين وقشن كان قمعيزة كقرو لكن مكة لما تشوغو حلي أما ميا لو قشن قشن قمع لغو قركرا وحالا قريا وحوية إسكراب كامردو عيدن تسدونتو oo ah marka bira farabadan oo marka qofka bini aadamka aan ugu baqaneyno inay dhibaato gaarsiiso marka muwaadin waxba soo lugayn shaqooyinkaaga iska qabsan jirtay iska qabso laakiin muwaadinka cagaf cagaf keenin kara iskoroogo keenin kara muwaadinka waa loo baahan yahay shaqada kale soconaysa waxa weeye in la kala saaro ciidda dhagaxa iyo scrap wixii ah intaas la kala saaraya su'aasha kale ee la isweydiin kara waxa weeye dawladda hoose scrap kan halkii geenisa iskaraab ka waxaan ugu tala galay inaannu meelo loogu tala galay geyno gudiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa waheen ayaa go'aan ka gaareysa waxaan noqonaysaa marka iskaraabka hadii umadaas ee loogu heli kariyo iib marka la iibiyo akoonka ka dhaxeeya ay u wada leeyihiin in insha Allah ta'ala in loogu shubo oo loogu celiyo qof walba markaas si indirectly marka ugu soo noqdo jingadiisi iyo waxyaalka maartay ka galay saas aan ugu tala galayadana marka aanu gurno iskaraabka ee ciidda la guro ee la gaado xaarid iyo nadaafad loo baahay in muwaadinku yimaado oo gumciisu ku guro markaas aanu marka idin yaran doona dabkii dhawaanka ka cay suuqa waheena magaalada Hargeysa ayaa waxa uu noqday mid ay si weyn uga argagaxeen umada Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxaana ku khasaartay hanti lagu sheegay inay ka badan tahay $2 billion iyadoo ganacsatada suuqa ay heleen gurmadyo kala duwan caawin Yusuf Isa Televisionka Sahal Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi oo gaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Ufayn ee gobolka Bari sida uu warbixintayna ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiwali Arcade Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay degmada Ufayn ee gobolka Bari. Boqorka iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxaa degmada Ufayn ku soo dhaweeyay Beldaaje Cali Salaad Beldaaje, gudoomiyaha cusub ee degmada Ufayn, xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Ufayn, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanno, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Beldaaje Cali Beldaaje Salaad iyo gudoomiyaha degmada Ufayn oo ugu horreyntii madasha soo dhaweynta ka hadlay ayaa boqorka iyo wafdigiisa si wada jir ah ugu soo dhaweeyay degmada Ufayn ee gobolka Bari. Waxaan soo dhaweeyaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo. Waxaan noo yimaadeen maalintii 9aad ee Ramadaanka. Waxaan leenahay maalin wanaagsan baa Ilaahay noo keenay, maalin barakeysan baa Ilaahay noo keenay. Boqorku wuxuu la kulmay gudoomiyaha ugu horreeyay oo lagu doofto qof iyo cod. Taasina waxaan u tahay farxad gaar ah. waxaa la gud boqor ku soo dhawow adiga waftiga ballaaran degmada Ufayn waftiga ballaaran oo hoggaaminaya boqor boqor Burhaan Boqor Muuse oo galabtay Ufayn noogu yimi waxaan leenahay soo dhawaada waxaan leenahay wafti munaasibna ah dadkiisana u yimi dalkiisina yimi laguna faraxsan yahay sida aad ama loo soo dhaweeyay ama sida goobjoog looga ahaa ama sida loogu heelan yahay intaba ah anaguna waa ku faraxsannahay inaanu goobjoog noqonno aniga raxaygu sidaa darteed
waxaan leenahay ku soo dhawaada waa dadkiinnii waa magaaladiinnii waa ehelkiinnii waa waqti wanaagsan oo timaadeen soonqaadkii ay tahay bishii ramadaan oo nebigu yidhi shahru ummatii waa bishii ummaddayda. Intaa kadib boqor burhaan boqor muuse ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta qiimahaasi leh ee isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey degmada wafeyn ee gobol Kabari. Waxay ii tahay farxad weyn maanta oo ah markii iigu horreysay oo aan degaanadan imi weliba degmada wafeyn oo degmo qadiimiya sidaa uu beeldaa jecale u sheegay waa halkan aabe deganaan jiray waa degaanadii runtii ugu muhiimsanaa dhulkeennan marka la fiiriyo gobolkan Bari degmadan Ufayn oo aan la soo kulannay iyadoo golaheedii deegaanka oo dadku shacabka soo doorteen maalin dhaweyta halkan lagu soo gabagabeeyey oo maayarkii iyo ku-xigeenkiisii lagu doortay oo ay noqotay degmadii ugu horreysay ee Soomaaliya marka la yiraahdo oo golo degaan oo si dimuqraadiyada anigu ma dhiirigeliya aan iraahdo si dadku shacabka ay doortaan lagu doortay runtii wax weyn oo taariikhiya weyn. Munaasibad soo dhoweyn ayaa loo sameeyey gudoonka cusub ee ururka ardada jaamacadda Boosaaso sida warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheena Bashiir Faarax Saciid. Salma Cabdikariin Ismaaciil waxay gudoomiye loogu doortay inay hoggaamiso ururka ardayda jaamacadda Boosaaso kadib codayn habka online-ka oo ay ku codeeyeen dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso. Xafladdana waxay ahayd mid soo dhoweyna oo lagu sameeyay gudoonka cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso igu horeeyso Salma Cabdikariin Ismaaciil. Waxaa xafladda ka qayb galay gudoomiyaha xaafadda Buurac ee magaalada Boosaaso, gudoomiyaha dalada ururada dhalinyarada gobolka Bari, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Boosaaso, gudoonkii hore ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, gudoonka ururada ardayda jaamacadaha magaalada Boosaaso, ardayda wax ka barata jaamacadda Boosaaso iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn kasoo qayb galayaasha xafladda ayaa soo dhaweeyey gudoonka cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan Salma Cabdikariin Ismaaciil oo doorkan hoggaaminaysa ururka ardayda jaamacadda Boosaaso. Waxaa laga rabaa Salma inaad soo dhisto xukuumad loo dhan yahay oo dadkii aad ka guuleysatay dhammaan aad si cadaalad aad maaragtay u soo dhisto. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad sameyso insha Allah waxaan ka rajeynaa ammaano. Sidoo kale waxaan ka rajeynaa kulamo badan iyo meelo badan baa ka qayb galaysaa. Waxaa laga rabaa in ay sidqiina leedahay oo run runtii aad baan u soo dhoweynayaa gudoomiyaasha ardayda ee jaamacadaha runtii way nala shaqeeyaan haddaan nahay maamulka dhalinyarada gobolka Bari. Waxaan rajaynayaa Salma inay sidaasi la mid ah nala shaqeyn doonto. Ugu horreyn waxaan u hambalinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gudoonka cusub ee ardayda jaamacadda Boosaaso walaashay Salma Cabdikariin Ismaaciil iyo xisbigeeda. Waxaan si khaas ugu faraxsanahay xisbigii aan aasaasay ee wadatashi waxqabad inuu mar labaad ku guuleysto hoggaanka guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso. Taas waxay ii tahay farxad weyn aan la soo koobi karin. Waana ku kalsoonahay gabadha kartideeda waxa weeye inayna kasoo bixi karto shaqooyinka baaxadda leh. Waa rajaynayaa maadaama ay jaamacadda intaa leeg kaga guuleysatay waxa weeye weliba dhibco aad iyo aad u badan, codad aad iyo aad u badan ku soo baxday oo runtii taasuna waxay caddayn u tahay dadaalkeeda iyo kartideeda. Waxaan gudoomiye Salmo ugu hambalyeynayaa markuu ugu horreysay inay noqotay gabadhii ugu horreysay oo ururka ururada ardayda jaamacadda jaamacadaha magaalada Boosaaso gabadhii ugu horreysay ku guuleystay gudoomiyaha inay noqotay. Runtii wayna farxad gelinaysaa taasna. Waxaan filayaa aanan la socdaa inay hadda ku yar yihiin gabdhaha gudoomiyeystooyinka ama xilalka mataqaanaa sare ka haya ururada ardayda jaamacadaha ka jira magaalooyinka magaalada ama Puntland gaar ahaanba. Ana farxad ay noo tahay waayo waxaanu soo dhoweynaynaa gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso Salma Cabdikariin Ismaaciil. Mida aan la yahayna waxay tahay horta Salmo waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo gudoomise ka noqotay ardayda guud ee jaamacadda Boosaaso. Waxaanad ku dhiirtay positionka inaad ka soo baxdo oo dadka gabdha ardaydaas aad ma taqaana masiirkooda jaamacadda dhankeeda aad
متقانا هو جامسوا رجوا ميل والبوا قبل جعليه نرجع على السوي محتى على السوي لبستي مركا وعوية سلم وعوية ده وحي رول موضة لوتاي قبلها ضبوا صوت هرتمي دوانا دبعت هذه لجمر يهوشي لجمر نوال لوجا وحلي هاي دردارا أدري يا قدام مستوى جامعة بوصاصو سلم عبد الكريم إسماعيل ننحل القاضي إضغاضي وسوكو بيا وحنا كل دردام يحل كا إلى إلى إنه إلى يقاصرو لما أنتوا حنا قصنا يا هلا كان لما أنا أرد جامعة بوصاصو كل يهين لما أنتوا حنا نيجي قصنا يا أنا قرب قبطان لش قيسان بدون كعصوب أرد جامعة بوصاصو ولا شيء سلم عبد الكريم إسماعيل وقدميتنا قدومي سلمى عبد الكريم اسماعيل يا وقم هذا اللي سيد ما نرديه الجامعة بوساسو يعني هو دورتين إنه هو جامسو ورك أرديه الجامعة بوساسو. تام تسألوا جوار سهور مركز كجاري. شفارسي تلفيش كسر كيوتي. دم ما نرديه الجامعة بوساسو وهو تقول ستي وحنا هندونا إن شاء الله ميد مركز دم ما نرديه الجامعة سكول حرتا يوم جامعة كلا دوام بق. حلك أن قبتي ما تقوم قبنا ميد دورتي ميد عذيب وحنا قبت أرديه الجامعة بوساسو دم ما أنت. هيدا حكمة جارتها يا مالتي صدحاد راشين جارسي سي إنك بدن كون قويس وكسوغان مغالالا بوساسو يا حرونتا جنعسيق بنتلان سيداور بحنتين وكوفا فاهين يوريهن عبدولي أرعد الهداية خير الله سيو آدي آد ما نقوم هاد علينينا راشين وناكسن بين لسيين كون إيو بغول يطبان قويس ودن يرايا لو قيبية راشين له نوعية دكال الدوان وحانا مشروع عنفللنا يا حكمة جارك تاسيشن وحانا ديغدان كوديقي حياد خيري قاية الهداية برامشكن ايام اللوغو تلقل بيشة بركيسين ربضان سيوغا فايديسان دادك الدنيا تاه وقورين عجينا شيخ عبد الرحمن قدوميها الحكمة جاركتي اسياشن وحياد فضيني سي برامشكن ايا شرحي عدك فايديسان سي برامشكن بحمد الله وتوفيقه اليوم تم تنفيذ مشروع السلالة الرمضانية والذي تموله جمعية الهداية الخيرية بدولة الكويت وقد تم توزيع 1110 سلة غذائية متنوعة من أصناف مختلفة من الطعام وتأتي هذه المساعدات في وقت كان الأسرة المتضررة بأمس الحاجة إليه نسأل الله سبحانه وتعالى يجزي المتبرعين خير الجزاء وعلى رأسهم جمعية الهداية الخيرية وما لا أنسى أن أشكر كل من ساهم في تسهيل هذا المشروع جزاكم الله خير الجزاء ووفقكم الله لما يحب ويرضى وقدمينتنا قاد كم مدادتك الدنيار تاية كفايدي سيم برامش كان ايه وقام هاد عريه عدو الباو كقيب قادتي الهداية خير الله سيو آدي آد ما نقوم هاد علينينا راشن وناكسن بين لسيين إلهي هبرك ايو إلهي هبرك ايو قاتم وضع خير الله كو ختمو خيسق واسعنا الله سيو اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم فاتحة فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم راشن قلنا لسيين وعاكم بر بريس سنكر ايه السليد ايه تمروي wararka dibadda waxa kamida daawadayaal mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda dalka Pakistan kadib xil qaadista ay baarlamaanka dalkaasi ku sameeyeen ra'iisul wasaare Imran Khan mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda dalka Pakistan kadib xil qaadista ay baarlamaanka dalkaasi ku sameeyeen ra'iisul wasaare dalkaasi Imran Khan ayay baarlamaanka Pakistan codka kalsoonida kala laabteen iyadoo oo rajaynayo in ra'iisul wasaare cusub dalkaasi loo doorto tobanaan kun oo qof ayaa toban wadooyinka magaalooyinka waaweyn sida Karachi dadku waxay dalbanayaan in Imran Khan dib loogu soo celiyo talada dalka Pakistan dawladda Ruushka waxay la timid qorshayaal cusub ay ku wajahayso dagaalka ka socda dalka Ukraine sida warbixintan ku faahfaahinayo wariyaheena Awil Yusuf Ciise xukuumadda Ruushka ayaa qorsheedii dagaal hadda u weecisay dhanka bariga ee dalka Ukraine halkaas oo ciidamada Ukraine ay ku wajahayaan dagaal adag oo si weyn loo diyaariyay ciidamada Ruushka ayaa dib ugu gurtay bariga Ukraine waxaana soo shacbaxaya cabsi laga qabo tuulooyinkii ay ka baxeen falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in cutubyada ciidamada ugu fiican ee Ukraine ay ku sugan yihiin dhanka bariga ilaa hadda ciidamada Ukraine ayaa si adag isaga caabiyay duulaanka Ruushka balse waxaa laga yaabaa inay aad uga tiro badnaadaan ciidamada Ruushku saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in qorshaha ciidamadoodu hadda uu yahay xoreyn dhameystiran iyagoo si ballaaran isugu fidinaya gobollada bariga Ukraine ee Luhansk iyo Donetsk dhulka bariga ayaa caqabado waaweyn ku keeni doona Ruushka marka ay soo weeraraan
sida ay sheegayaan xeeladayaasha dagaal. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa u sheegay telefishinka qaranka in Ukraine ay diyaar u tahay dagaal waaweyn oo ka dhana Ruushka. La taliyaha ayaa intaasi ku sii daray Ukraine inay ku qasban tahay inay dib u riixdo ciidamada Moscow ee ku sugan bariga Donbass, halkaas oo Moscow ay maamusho laba gobol oo gooni u goosada. Cawil Yusuf Ciise. Gudaha warkii fiidnimaad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaa ku soo gebagabeynaya. Intaan warka ay xukumeyno waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.